waxa la yiri fuula hadii ma booga ila saaka goobaha qaraad bishay ku kulanto waxa ka socda dood ah suudaanki guud ee suudaan awal suudaan xasan shirki tira wadaag ee belway taabar jecel wuxuu ka hadli waayay dadku waxay haystaan yacni ilaa hadda shirki ka socda qofba meel bay isku qaadaya waxaan san leeyahay habar jecel iyo habar awal waa hilbo wada dhashay oo walaalo ah taageero iskuma lahayn waajib bay isu leeyihiin waajibaan wada dhalasho iyo dhiig iyo deecaan ayaabay isku leeyihiin dhammaan beesha habar awal diyaar waxay u tahay horta marka ugu horreysa waxaa la soo dhoweeyey oo si weyn loo soo dhoweeyey shirka tala wadaag maadaama suudaan siciid iyo boqol maxamed cali cadaaneeda iga fadhiyaan waxaan insha allahu bismillaahi kariim aada iyo aada aan ugu faraxnay shirkaa ballaaran ee beesha isugu timid beeshu markay isku timaadana soomaali la yidhi barxad bay uga baratay waxaa jirtay mari dhaweyn oo khilaafkeedu cirka marayay beesha habar jecel waxay ku guulaysatay arrinkii labada sano loo taab waayey ee loo maaro waayey ee khilaafkii dhexdeeda ee ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka warankii baridii lagaga yaalay ayaabay naga jabeen waa ku ognahay geesinimada kartida caqliga waa ku ognahay marka waxaan u sheegayaa cid kasta inaa aan taageerana looga baahnayn waajibaad ay nagu tahay dhammaadna salaadiinta iyo guddiga belweyka habar jecel tan iyo intii la gogol xaadhayay shirka inta aanu hurido ubanu kala baqnay yacnihii 24 saacadood waa isku xidhannahay haddaan macmil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121